kulanti wacaan wanaagsan khaabta hawada nagala socotay ku soo dhawaada qodobada wararkeena ugu door karoon oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu eeba u idmo dagaal xoogan ayaa wuxuu ka bilowday saaka tuula lagu maacaaga yosoman taas oo hoos tagtaa degmada buulo berde dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya ururka al-shabaab iyo ciidamada isbiirsadaee huwanta ee macawiseed iyo ciidamada dowladda ururka al-shabaab oo isbuuc ka hor gacankuhaynteeda lagala wareegay yosoman ayaa saaka waxay isku dayay inay dib u qabsadaan iyaga oo qaraxya xooggan ku weeraraya sooman iyo tuulooyin kale oo iyadana islaya sooman hoos imaada halkaas iyo dagaal culus ayaa hadda ka socda oo dhaawaciyo dhimasho fara badanna way jiraan welina lama sheegin gacan ku haynteeda qole la wareegtay waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dhinacan balcad tuulo hoos tagta ayadana saaka ciidamada dowladda ayaa waxay ku qabteen gaarihb يو قلب بضيع إذا ما الشباب هالكاسو أيق <applause> أنا دورن لقى جد لي سك الصباح حتى أورك الشباب يدق الكيسو معلمه وحق أو كسر قبل كيران أيضا أو درة ديعب ودق الكو بري وكسر لي أورك الشباب يا وحي سكدة مال بضان لقى قبسة إني دب قبسة هسا حتى دق الحن أيه وحق إيمان هي إذا ما دولة دي معوس ليدا وحابر ما مش كفافة هنا يا إيش أنا قاي سحبك عبدي عبدي سوق دق الأيه ساكو وحق صعد يا صمن mad orta waa maasan tahay dagaal waxu ka socdaa ysoman waa sax ururka a-shabaab saaka ruurti ay soo weerareen maalmahan dagaal culus ayaa ku socday ururka al-shabaab marka waxay sameeyeen beryahan dagaal sdex beri kasocdaa deegaanka loo yaqaan jicbo oo soddon kilomitr dhanka wqooyi ka xigto magaalada buuleburti marka dagaalk halkaas ka socday shal waxaa lagu dilay hogaamiyihii ururka al-shabaab u qaabilsana gobolka hiiran oo dhan ayaa halkaas lagu dilay hogaamiyahaasna waxaa lagu magacaaba rakiib maxamed xasan waa ninkii ahogaamiyaha ama horjoogaha u ahaa ururka al-shabaab ee gobolka hiiran u qaabilsanaa ninkaas shalay ayaa la dilay waxaana lagu dilay deeganka jecgow dowladda federaalka soomaaliya iyo macwislad ayaan ku guuleystay inay ninkaas dilaan marka ururka al-shabaab dagaal xoog fara badan oo xoog leh oo aada macnaha u abaabulan ayay raadinayaan ina marwalba soo qaadaan maantana waxay kusoo qaadeen degaanka iyo soman oo dhowr beri ka hor lagala wareegay kadibna waxay isku dayaaan inay qabsadaan laakiin ciidamada dowlada iyo ciidamada masled aad u diyaarsan ayaa waxay u babaadhigeen ururka al-shabaab dagaalkuna weli laguma kala bixin magaalada afkeeda ayay al-shabaab usoo dhawaadeen halkaas ayuna dagaal ka socdaa ma marka waxaaumaleysaa in ururka a-habab ay weli quusan layihiin maadaama horjoogyaal fara badan laga dilay waagi hore waatlaga dilay caldheereaat laga dilayaoga waalagadilaynjircabdulla nadiir waxaa laga dilay fuad shanl sid laga e ay dileen marka araaiil farabadan agadila cunuga xasdaa aw oo tar a ayaa la dilay mhadarat ayaa dhaawaca abuu cubeydnina rurka aaba ga areyadhaawac marka al-shabaab jab weyn waa soo gaaray xaalka waa ku adagyaay guuldara dabajoog ogaamiyaaa mar wal mar kadabeys wala qabtaywaadilnomrkaabadabwaaysu dayhayaan in aysoman ay di bwmaa soman waa meelo marin ah oo isku xirto gobolada shabeelaha dhexe iyo dhankan hiiran

in ebr ay noqon doonaa shalay waxaa loo isticmaala hubka b mka oo ciidamada jabuuti a u isticmaaleen buuro ay ku dhumanaya ururka a-shabaab ayna ku garaaceen marka xaalada al-shabaab waxaalaleyay markaan mar ka dambeyso waa markii isku dhamaadkooda marba haddii shacabka soo sheegayaan indoraad arkay weerar kasoo qaadeen degaanka jicbow in waxaa soo sheega shacab ayagoo i soo abaabulaya soo socda laga hortegay wa aamin waayn sa ku ogaadindee marka shacabki dowlada la shaqeynayo mara mar kadambeysana xaalada ashabaab aysgaaiaadasods الشباب الشباب إن أي قبصدين اي مجال ذا يسومن يا إن لقى قبصدي وحور أو فه فهينه هذا صحة ما كهينا إن مش هسك صعدة إن دولة فدرة الكسومالي دجال كيسومن سبب وحدة لكن أورك الشباب مجالده ذا بنان كده كده على مايان إن دولة أي على صوري دفاع أي ولا إن أورك الشباب نقول لما ريحن دولة نقول لما صار ريحن مركز دجال كو أفكا يسكو

oo ciidamo y isku ababuleen degaanka acaddo kibir la yiraahdo ayay isku abaabuleen oo ciidamo beeshiis ah oo macwisley ah iyo dowladda federalk somaliya wixii galmudug halkaas ka joogay wuxuuna dhahay m weerar ma qaadi kartaan wuuna ka joojiyay weerarkii wuxuu dhaha howlgal midaysan oo dowladda federaalk soomaaliya iyo galmudug ay wad ogyihiin dhaqaalihii ku bixilaan galmudug gacanta laga saara ayaa lagu qaadi karaa isagoo ka baqayo in haddii xardheer iyo ceelbuur la qabto dadka beelaha halkaas dego inay hadhow asaga mucaarad ku noqdaan maadaama hadda aysan haysanin meel ay tagaan oo mucaarad kasoo noqdaan dhuusamareeb iyo cadaado ay kusugan yihiin wuxuu ka baqayaa marka hadhow meesa in laga soo weeraro ama siyaasiyiintu ay bas saldhig ay helaan ay uga soo weerar tagaan dhanka qorqor kusoo qaadaan marka qorqor siyaasad kale ciyaarayaa in ururka al-shabaab meesha in laga saara nmarabimahadow dhnka axmedoobe waxaa leyy wu ka cajiidaya dagaalka ururka al-shabaab maadaama uu buaalo ay tahay caasimada jubbada dhexe isagana ooso diidan yahay in bu-aalo la qabto

ururka algagixisada ee shabaab ha lala dagaalamo markii ladhahaana e waa kaa waa la dhaqaajin layahay oo dhib baa laga sheegahayaa madaxweynahan muxuu ka samayn doonaa haddii nimankan amarka hadda qaadan waayeen horta xasshi maxmuud amar ayuu bixiyey wuxuu dhahay maamul goboleedkii diida o inay la dagaalmaan ururka al-shabaab ee hal sanana ku darsaday ma suurageliga doontoo dhahay maamul goboleedkai diido inuu macnaha la yirad sheegen inuu al-shabaab la dagaalamo al-shabaabna waa lasoo burinaa meeshaay tagaanna waa laga daba tegaa maamul goboleedkiiska xata waa la dul dagaa dhah ayadoo al-shabaab lagu wadaa la dulkeenaa waana lagu dul dagaalamaa ho dha hadduu diyaar u ahan waa inu la dagaalamo inaan xaggiisa usoo burino markii xaggiisa imaadaanna meesha ay joogaan aan kula dagaalano meesha isaga xataa magaalada kismaayo hadday soo galaan ama magaalada cadaade iyo dhuusamareeb ay galaan waa ka dabagelayna o dhah maamul goboleedka aan diyaar u ahayn hadday dhanka dhanka baydhabo noqotana baydhabo aan gelayna o dhah meel aan dhaafeyno ma laha

عبد الشعب كصوماليات معارض يا محافظة نن حسن الشغل نحن متاجر سن يا نن سنين رمان مع السياسيين تبع الصوماليات حتى حسن إن الشباب هسا إيه. تدير أو صوماليات أيد مدة إن أي أو بركون الدولة ده كوجرتة بنا ولا

fiican tahay horta dowlada federalka somalia dagaal ayaa kujirtaa maamulgoboleedyad mar walba caabad ay kuyrrka a-shabanwaujiragashisheey yuru iy ta cadeenteed way muuata xashi maxamuudne go-aan aya ga yaalourr adgayamaamulgoboleeku darido maradaaadgyaay maamulgoboleedkii aan dagaalamin xasi maamud go-ancadka qaatay fadhigiia cidmadisayaa qabsandoona maamul goboleedkaas xaalka soomalia sbedeli doonaa guul ayay soomaaliya gaari doontaa ee ninka kahoryimaadeen asaga u taalamahado kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadleynay shabaab oo saaka iyo sooman weerar xoogan kusoo qaaday kheyrtawada nagala socotay meeld meel kastoo aada joogtaan sasiyo nabadgelyo